waxaan idinku kuula talinayaa maayeer mureed inaad candhuuftaada dib u liqdo arrinkan apology ka bixiso. xisbiga mucaaradka ucid ayaa wax lala yaabo waxa uu ku tilmaamay hadal habeennimadii xalay ahayd ka soo baxay maayarkii hore ee magaalada Burco Cabdiraxmaan Muraad. maayarkii hore Cabdiraxmaan Muraad oo sheegay in magaalada Burco yeelan doonta laba maayar waa sida uu hadalka u dhigay ayaa Yaasiin Cabdulaahi Xaashi, xogayaha xiriirka golayaasha ee xisbiga mucaaradka ucid oo si gaara ugu waramay telefishinka caalamiga CBA, waxa uu ugu baaqay maayarkii hore inuu raalligelin ka bixiyo hadalkaasi. wax weeyaan maayarkii hore ee Burco Muraad oo xalay toolo xusay inay Burco yeelan doonto laba maayar. maayar Muraad, waxaan leeyahay waxaad ahayd xildhibaanadii golaha deegaanka ee xildhibaanada imika fadhiga ka horreeyey ee la doortay baad ka mid ahayd. maayarkii keliya ahaa ee waqtigiisu dhicinayay muddadaaba maayar keliya ka ahaa baad ahayd. wax fara badanood qabatay way jireen, aad iyo aad baad ugu ammaanayd. waxaan kuu sheegayaa inay ceeb kugu tahay inay maanta kelmadahaas afkaha ka soo yeedhaan. maanta marka kursigii anigu aan waayey ayaan noqonayaa ayay Burco laba maayar yeelanaysaa, adigana ceeb bay kugu tahay. shacabka reer Burcana ha iska horkeenin, shacabka reer Burcana ha kicinin, wax kuu qurux badanna maaha. adiga iyo salteelka iyo raggii shishishlaa ee magaalooyinka waaweyn ka ahaa maayarada, aamuska idin wanaagsan, aamuska ayaa idin wanaagsan. haddaan laydin xisaabin, haddaan laydin ka daba tegin, haddaa golayaasha ay ka maqnaayeen qaarkood aan weli dib looga daba tegin. marka waxaan idinku kuula talinayaa maayeer Muraad inaad candhuuftaada dib u liqdo arrinkan apology ka bixiso. dhirta la jarjaray ee shaaraca Burco laga jarjaray, haddii aad beertay sharaf baad ku lahayd. laa shukran calaa waajib, shaqaalaad ugu ahayd ummadda xilki, laakiin si waad wareejisay. maayarka cusub bay u taallaa bilicda magaalada isagaa looga fadhiyaa. wixii hore jiray waan baabiinayaa, waxa dambena waan keenayaa, cidina inaanay ka ogolaanin waad og tahay. marka maayarkana waqti baa la siiyey, waqtigiisa u daa. lix bilood umay dhammaanin imika golaha deegaanka kursiga intaad ka sii maqnayd inaad haddana ku tiraabto Burco laba maayar yeelanaysa, annagu aad iyo aad baan ula yaabnay. sidoo kale Yaasiin Cabdulaahi Xaashi, xogayaha xiriirka golayaasha ee xisbiga mucaaradka ucid ayaa fariin waxa uu ugu diray xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland oo ka doodaya miisaaniyadda iyo sidoo kale khilaafka soo noqnoqday ee golaha deegaanka si gaar ah gobolka Togdheer gaar ahaan magaalada Burco. war miisaaniyadda maanta gacanta ku haysaan ee hortiina taalla ee hadduu ebeedimkeeda leeyahay ay ka soo baxbaxayso waxyaalaha faraha badan ee la leeyahay 500 oo kun oo doolar baa buug lagu soo daabacayaa. waxa aad iyo aad u qurux badan inaad miisaaniyadda isku celisaan. idinka maanta awood loo dastuurku idiin siiyey inaad shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranka ee maanta xaaladda abaareed ee adagaynu ku jirna aad ogtihiin inaad mushaharka ugu kordhisaan oo aad isku soo celcelisaan miisaaniyadda oo meeshii ku saxdahayd aad gelisaan. waayo sharcigu idiin siiyey dastuurku inaad wax ka bedel iyo wax ku daris iyo wax ka dhimisba ku samayn kartaan. idinka taasaan idin leeyahay, waana idinku hambalyeynayaa albaabka aad isku soo xidhateen ee khilaafkii maalintii dhaweytoole aad ku kala qaybsanteen ee arrimaha furidda ururada aad maaragtay hoos wada hadasheen. aad iyo aad baan intaasaan taa ku koobayaa. qodobka labaad waa khilaafka golaha deegaanka ee degmada Burco. degmada Burco waa degmooyinka ugu waaweyn Soomaaliland, waa caasimadii labaad ee dalka, golo deegaan oo dhalinyaro ah oo aqoonyahana ayaa lasoo doortay. si qurux badan baa wada shaqeynayseen. aad iyo aad baan xisbi ahaan uga naxnay inaan maqalno inaa iskhilaafteen. aad iyo aad ba ummaddii idin soo doortay uga naxday maqalka khilaafkiinaas. maayar Heero iyo maayar ku-xigeenka Mr. Mukhtaar iyo xildhibaanada kaleba anigu ka mas-uuliyad ahaan waan toos baan telefoonka ugala hadlay. khilaafka ha la dejiyaan idhi, arrinka gacanta ku qabtaan idhi. xisbi ahaanna waxaanu idin leenahay mar walba khilaafkiina waxaa ku dhammaysataan si hoose oo miidiyahan markiiba la imanayo aynu ka waantowno. dameeri iyo daan iyo labadiisa daan baa isugu dhowo, carab iyo labadiisa daan baa isugu dhowo, waa la iskhilaafayaa, waa la ismaandhaafayaa. laakiin waxay ku qurux badan tahay danta ummadda markaa ka shaqeynaysaan inaad hoos wixiina u dhammaysataan oo aanu khilaafkiinu dibadda u soo bixin oo aynu ka gudubno dabeecaddan odhanaysa in miidiya laysaga jawaabo. aad iyo aad baan ugu ammaanayaa Mr. Heero inaanu ilaa hadda jawaab miidiyaha aanu ka bixinin xildhibaanadii miidiyaha ka cawday.
waxaan kula talinayaa inaan media ka jawaabin ee umad xildhibaanada golaha deegaanka ku odayga u yahay isku wado isku keeno arrinka saa ku dhameeyay insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim Ahmed Saki Ibrahim Sibe Hargeysa.